السلام عليكم ورحمة الله وبركاته. السلام عليكم ورحمة الله وبركاته. ما أنت ولا سبرندونا، ما أنت عادي ولا سكبرنا يا بدويني. قادويني إلا حال يدو صدينا كسيحويني، لكن ما أنت عادي ولا سكبرنا يا، ما أنت عادي ولا سكبرنا يا. لايف با ما أنت ولا سكبرنا يا. هلو. السلام عليكم ورحمة الله وبركاته. آه بين سلام يا سودو هذا. إلك استعد شوكتين دوريا داي. اللي سودو هذا بقرتو يا اللي سودو هذا. maanta toos baa la isku baranayaa, life ayaa la isku baranayaa. Maanta waxaa la isbaranayaa maanta duriyadii qadaadweynta maanta isbaranayaa. Qadaadweyntii baan arkay markii la xidhay Badri Dabcasar markii la xidhay ama Ftaasar markii la xidhay. Qadaadweyntu dhan yar iyo weyn life ay soo wada galeen life. Itaa xalay waxaan arkay qaar yar oo soo dumarka timaha casaystay, afkana libis soo marsaday, dadka waaweyna sharafta la caayay. Life baa la isku baranayaa dabaca, life ayaa la isku baranayaa. Aad baa la isku baranayaa caawa, la soo dhawaado. La soo dhawaado. Aad baan ku salaamayaa boqortii meel kastaa joogtiin. Indhaha walaal baan ku salaamayaa soo dhawaada. Hormaanta waa la isku baranayaa, waa la isku baranayaa. Dadaadi weynay inaad free dan ka soo ilbaxdiin oo bilaadan caadi u noqotiin. Oo dadka dowladda Soomaaliland ama jamhuuriyadda barakeysan qofka ay xidho aad ka daba hadhiin. ama inaad free soo gushi soo gurtiin oo si dadka walwaalan islaamahan waaweyn ee andhada waaweyn le ee life soo galaya aad fadhiisiin aad leedin maama malyun anaga hooyooyinkay guryo ay fadhiyaan xina amrasan nabad bi guryo ayaga ku fadhiyaan idinka hadii hooyooyinkiin doonayaan dee cid u adaysa anaga hooyooyinkay guriga fadhiyaan daba guriga ay fadhiyaan anaga hooyooyinkay salaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatuh aad baan salaam iyo dhammaantiin meel kasta aad joogtiin soo fadhiista maanta Balaha la iska rifaya walaal mid la iskula maaday qadaadi weyna mid iskula haadimeen mid allaale walaal inaan isku haadin iblaahi tallaahi maanta qadaadi weyni yaa Free Ftaasar Ftaasar maxaa loo dilay war Ftaasar waa la dilayaa weliba waa laga dhameynayaa naw waa laga dhameynayaa weliba Ftaasar waa la dilayaa waa laga dhameynayaa weliba dameer ku dhahay dadkan oo ayagana gumaysiga ku jira bal waxaan ay balkan dhageystay dadkii Soomaaliga garanayay inay hadlaan oo ay doodaan oo Dabcasar ay ka hadlaan ama ay ka hadlaan Hargeysa iyo Remishas waa fiican Hargeysa hadii asaga taga hawo waxaan dhageystay asagoo daba dhilif oo Itoobiyaan iyo Amhaara daba dhilif u ah ina asaga Dabcasar waa dhibca yani adiga alxamdulillah laakiin waxa ka sii nimcay kuwa daba dhilifka ee adeer oo Itoobiya daba dhilifka way adeer oo ilay ii dagay ii tijaal waxa la dhahaa moogi ka soo jeeda dadkiisa adeer alxamdulillah astaghfirullah kulaha salaad ay u dhamaatay yahaas way dul badan marku af libaax ku daga adeer ninkaas la dheere banaan dagay waa Soomaaliya adeer alxamdulillah astaghfirullah ruu Soomaaliyeed aan tagay adeer alxamdulillah astaghfirullah af Soomaali buu dhahay alxamdulillah dow yaqaan adeer astaghfirullah ilaahay orod dambi dhaaf weydiiso oo ilaahay alxamdulillah yastaghfirullah waxa weeye wax lagu subxaanaleysto waa nimco bal waxaan eega jareerkii xitaa jareeradii kuwii faqastii qadaadweyntii gafarcuustii dhammaantood way soo abarwacdeen waxaa laga hadlayaa jamhuuriyadda barakeysan ee Soomaaliland baa laga hadlayaa weli miyaad aragteen qadaadweynta oo ka hadlaysa dadka lagu laynayo Muqdisho dadka Muqdisho la kulaynayo ee reer Soomaaliland ee duriyada weli qadaad weynta miyad aragtay horteena ku Dabcasar weyn xidhnay waxa hadii kaliya tahay xaalika waxa hadii kaliya to ay Dabcasar jamhuuriyadda barakeysan ay xidhay weeyi waxay ka hadlayaan iyo feed lagu dhuftay rasaas nool oo caadiya bay duriyada ku dhuftaan oo Muqdisho ay ku dileen iyagoo ka hadlaya weli ma aragteen weli iyagoo ka hadlayo dad isaaqa lagu leeyay magaalada Muqdisho weli ma aragteen gafarcuuse naad la idinku dhacdo naclan aad ku dhacdo qofru xusay dabcasar wadadkan Muqdisho la kulaynaya marka waa dad nooc ma dadkan Muqdisho ku kulaynaysa waa nooc ma dadkan Muqdisho dhageyste bal warkana dhageyste aad baan ku salaamayaa maxamed abdiraxmaan oo suldaan banaan baxyaasha ayaa isugu
soo baxay afafka hore ee isbitaalka Digfeer ee Muqdisho uu ku jiro meedka marxuun Mursal oo Umar oo saddex maalin ka hor Muqdisho uu ku dilay darawalka General Gaafa oo taliyay hore ee hay'adda nabadgelyada Soomaaliya. Dadka dibadbaxa ka qayb qaadanayay oo madaxa maray gudoodan ku xirtay ayaa dawladda ugu baaqay in cadaaladda la hor keeno ninka dilay Mursal oo Umar oo ka mid ah shaqaalaha maxkamadda sare ee Soomaaliya kaas oo ka soo jeeda deegaanada Soomaaliland. Banaanbaxyaasha oo ka koobnaa qaybaha kala duwan ee bulshada ayaa sheegay inaysan aasi doonin meedka marxuunka ilaa cadaaladda la marsiiyo qofkii dilay. Maalintii talaadada habeennimadeedii ayaa waxaa la dilay agaasimihii maxkamadda sare marxuum Mursal Umar Cismaal, waxaa dilay nin kabtana nabadgelyada Gaafow darawalkiisi khaaska ahaaya, waxaa lagu dilay basolo sharciyeysan oo dawladdu leedahay nabadgelyadu leedahay Gaafow gacantiisa ku bixiyey. Ninkaas saaxiib buu la ahaa Mursal, baa gacanta ku hayay markii uu dilay wuu cararay. Qadaadu weynay kaalaya markaa ku eegu markaa malimo ooyaanba naclaa hooyadin ku yaalay. Qadaadu weynay ku eegu markaa malimo ooyaanba hooyadin qadaad ku weyn ka wasay ruuxna maxaa nimayow waan kala qadaadka weyn li firiye dabcasar wadar casar lama soo deynayo Hargeysa waliba lagu dulayaa lagu dhex tooganaya isagayo hooyadiiba waa la dilayaa alla toogto radna wala toogto dabcasar alla dilo. Dadkan la kulaynaya magaalada Muqdisho ee duruyada malimo ooyaanba weli miyaad aragteen maalin kaliyata mad aragteen gafur culusta ama qadaad weynta oo isku tagay oo ka hadlaya dadka lagu dilay magaalada Muqdisho? Weli miyaad aragteen afar qadaad weyn oo inta meel fadhiyaan yidhaahay ninka la dilay ee marxuunka ee lagu dilay sida aan sharcigu aan waafaqsanayn ee baastooladii weliba ninku ilaalinayay baastooladiisii ee intu ka soo qaatay u dilay? Weli miyaad ka hadasheen ambuulum waruuxaan waxayn afgaranay maahan cambuuloon bay cunayaanu cambuule kasoo dhargayaan dhuusay kula imanayaan. Adar ninkan wuu xidhay, ninkan jeel baa lagu xidhay, kan laakiin waa la dilay, kan waa la dilay si sharci daraaba lagu dilay. Haye meed ka hadashin weli kafur culasee meed ka hadasheen kamaydunu hadlin adeero kamaydunu hadlin dabaca asar umbaad ka hadlaysaan dhagihiina iyo fitadiinu asmaqlaan inay ismaqlaan weeye qadaad weeye inay dhagiyeen iyo ftadiino des maqlaan wi marka dadka door imareysiin. Aad baan ku salaamayaa Abdi Cabdiraxmaan oo waatan maanta waan ka casaray, aad baan ku casaray, waayo waxay noqonayaan dadkii duruyada ee lagu dilay magaalada Muqdisho lagu dilay maalin kasta lagu dacaytiyo meesha maamulku uga jirin ee balaanabada lagu leenayo. Waxa weeye waa dad iska dhintay wadan, waxa weeye dad iska dhintay cidnaa ka hadlin weeye. Kooda qadaad weynta ee magaalada Hargeysa yimaada ee lagu xidho ee sifo sharciga waafaqsan lagu xidho meelahaas iyagoo dhuusayad arkaysa, oo le haddii waa ladinkii leeyahay qof baa lagu xidhay Hargeysa iyo qof baa Hargeysa ee lagu cunsuriyeeyey. War cunsurta koowaad ee adduunka waa idinka. Kanaad ka hadlaysaa waa qof la xidhay weeye, nin jeel ku jira ama waa la soo dayn doonaa ama waa la xukumi doonaa. Laakiin anagu kuwan ka hadlaya oo dad dhintay weeye, dad dhinto aad disheen. Anyhow, waa la wareejiyay Mursal ee uu dhintay isagu. Mana hakii koobaad ee ay qisadan oo kale ku dhacdo. Waxaa ka horreeyay Allah uu naxariistay marxuum ex xildhibaan Yuusuf Dirir oo xilligii Xasan Sheikh madaxtooyada laga soo dilay baabuurtii lagu dilay madaxtooyada gudaheeda ay taalay. Kanna markii la dilay Mursal afka lagee kaajay koonfur Afrika Soomaaliyeed lagu kaajaa baa lagu baa koonfur Afrika inoo tahay maanta Muqdisho anaga hadda isaaqnahay. Waxaanu ka codsanaynaa dowladda federaalka madaxdeeda madaxweynaha iyo prime ministerka oo in badan ku celi. Qadaad weynay kuwa maxaad ugu hadli weydiin? Qadaad weynay haddaad adigu qabyaal ahayn oo haddaad adigu cunsur ahayn adeerka aad ku taageereen qabyaalad maxaad kuwa ugu hadli weydiin? Maxaad ugu hadli weydeen muwaadiniinta la kulaynayo Muqdisho ee inta la dilo waliba afka lagaga kaajo? Dabcasar oo la feeray baad ka hadlaysaan, oo hablihiini islaamihiini isku soo qaawisan oo layf soo galaysaan. Nacladaa idinku dhacdo in qadaad weynay dadkan la leynaya waayo, dadkan Muqdisho la kulaynayo waliba deynta toogateen adafka aad kaga kaadideen waayo waa duriyadii weeye. Weli maydun maqlin qof lagu dilay Hargeysa lagu dilay waxa badla ku dhuftay oo ninkii dilay uu cararay weli maydun aray.
waxaan arkaynay magaalada Burco, magaalada Burco waxaan arkaynay in Dameer Cabdi Maalik uu ka soo daayay nin qadaad weyn oo Burco ku xidhnaa oo nin dilay kale oo duriyada dilay oo xidhnaa shan sanado oo xidhnaa duriyaduna magti ka bixiso ay soo daysay waliba goobta waa aniga, ninka goobta waa aniga, ninka goobta waa aniga, ninka gudili kara ku nooleyn kara waa aniga. Laakiin idinku waxa isku raacdeen dadka masaakiinta ee maatada ee magaalada Muqdisho jooga inaad dishiin oo aad laysiin, kuwa ee markaa soo aadashiin, kuwa inaad ka soo aadashiin soo maaha, inaad kuwa ka soo aadashiin, inaad kuwa aad ka soo aadashiin weeye, faqash faqash dhahay baa tii dhammaantiin, yar iyo wan isma dhaantiin, yar iyo wan isma dhaantiin, isma dhaantiin sii baa tii. Asalaamu calaykum. وعليكم السلام ورحمة الله وبركاته وحمد عرب إليه أنا راضي أطلب السلام يا نتي مجايد قلعي سلو إن هذا راضي أطلب ما سنتهى سلامة أطباك حقي قاعدين لغر قروح و قدادوه وين أطبق سوى الله إبلاي حقا محاد كلا يدعي أرن كان قدادوه أنتو قف كيري هرقيسي مادين قدادوه أنتا لقو حرو أي قبي قوة ودمر كوة دي رقوة دي سوق أولا ينا سوى دور عرر ريان كوة إن مقالة المقدسة اللي قدرنا عدنا إكا هدلي illo muwaya ka noqday waxa la yahay Hargeysa waxba noqotay badde magaalo faqash baa noqotay ma qowaan yaabana ba faqashun baa saasi ku soo daba guraysa ba wallahi waruta good dad ma qashay wali burca faqash ka soo digaysa Hargeysa baa faqash saa ugu soo qulqulaysa qaar la cafiyo Soomaaliya ka soo goostay iyo qaar kuwi faqash ugu liitay iyo waxan ku wariyay gunti faqash tuu Hargeysa ku soo biishubatay ba iminka waan u jeedna wal aragna marka waxa la yahay dhir Soomaaliland dad baa maxaa ma qof laba inuu nahay shalay baa markii liina googoynaya waxaan ku wariyay dulkaaga lagu gumaysanay lagu lahaa magaydid go'aashaalka iyo deeyani saaq magay gaarigaaga iyo noloshaada laga qaadayay marka maanta maayna faqashiyo qadaad weyn ku soo casuuna caasimadeena dadkeena xawaraha ku asnaa diyaarada lagu rushinayay meedkoodi ku hoosaysan yiin guriga wali aalanka qaar kood inaan ku soo casuuna faqash intan faqash keenno aanana faqash baa la dilay oo waxaan ku ninkan ma walaada wis walaaya dad baa soo dirsaday ninkan waxa la doonayaa Hargeysa laga dadka lacag ka siiyo dad ka sirxa la raba dadna dadkuna Hargeysa qariyaan ku horeyna marka waxaan leeyahay dadka reer Soomaaliland ta faqash tii nagu soo dhumaa kamirka qabiye ka walaa waa isku mida ma walaa ninka dabcasar wali miir qabe adar naga saar gudafada wadanka hanaguna dilay naga dhoofiyo wax dilmin u qalma ma ahe haddu walayahay in qofka waalan tolki ba qabsaday intay imka daba arriyana ilay in bal laga dilay in bal laga feeray may naga qabsadaan markii hore may qabsadaan arraba uu dumarta laf soo galan aan ba video iska soo duubaan ilay in saaq wax ka sheegan saaq waxa tii waxa yihiin ba wa taqaana shalay toro waakiid isagoo saaq oo qoreysa waakiid Soomaaliland diga xoreeyad iga saaray ma fahanteen marka waxaan idin Allah yarahmaa baba wa kamid haa mujaahid ki dalka in kariyay in qadaad weyn alla mujaahidinta dhe Soomaaliland ha u naxariisto mujaahid qof kasta heer Soomaaliland islaan iyo oday nin kasta mujaahid mujaahid aha aabahay kaliya muheen afar inoo kaliya la yaqaan sawirada la soo dhiga mujaahidin maheen Soomaaliland dambe qof kasta mujaahid buuha kim xaday uu wax dagaalamay ragii hubka sida dhimanaya odayaasha sawirada la soo dhiga maheen rag wada Soomaaliland u dhashay haayeen odayaal biyo dadba ku waayay nimadooda shishan iyo lix isku xunaan sida kaara loo marinayay ma fahantay oo la dilayay marka ma aha shakadu in maxaa dabcasar Hargeysa tagu marba fiidiyo soo dub sidee baa uga dhahaa ba Soomaali weyn Hargeysa dhexdeeda uga dhahaa sidee baa ku keenay Soomaaliland dhexdeeda Soomaali weyn buug baa sida Soomaali weyn buug Soomaali weyn Hargeysa la keenay muxuu yahay Hargeysa ma Soomaali weyn baa tii diyaarada lagu rushanay ma lahayn buu amaana tii dadka inta saas sidada lagu xulo xabad la marinayaan ahayn dumar kiya ragga baa sidoo waa maamul ba yan ma bixiray ha wanagu annaga jira bal dadka taariikhda Soomaaliland iyo maanta dibti Soomaaliland ka dhacday baan u haynaan ognahay wixii dhacay Soomaaliland waayo dadkayga lagu soo sameeyay ba haadir oo taagan oo wali dhiman oo nool marka waxaan u sheegay dadka reer Soomaaliland inaan faqashta nagu soo casuumin dadkan dhalinyarada ah iyo dadkan iyo walaal dadku waa wada walaalo Djibouti ba walaalo Ethiopia walaalo nahay dadka xumaanta inoo goysto cadawna wali inagu aad inagu cadaw kuma laakiin wali iyagu cadaw inagu yihiin waxa raban nabadeena iyo dhulkeena in qarqarad gariyaan oo ay naqarxiyaan dabcasar waxa loo soo diray dalka inuu tago dabanno dadka dalka jooga dhexdiisa faqashta dadka dhulka ku noolada dir waan soo qaxnay inuu lacag siiyo dadka dhulka qarxiyaan ma fahanteen shifiligaaydu kuma fahansanin waa sheeko dheer weeye sheeko dheer weeye waa sheekada anagu waan ka horeynaa sheekada faqashta waan ka horeynaa sirta faqashta waan naqaanaa marka waxaan leeyahay shacabka reer Soomaaliland madaxda reer Soomaaliland dadkiina ka hor imanina qof yaro faqasho gudaafada oo dalkiina maxaan dhahay qalqalad ku wada hawadoodina cidna ma idin cidna ma dhirbaaxin beebu sadduba iyo waalid halkaa lagu dilay askartu ma niba askar iska dhigay wax cidooda shimashirta maruu soo saar saaray
ما فهمتين مركها قف قلنا هسولو وسينا دتك شعب كيسو ماري لابن شيء شلا بهاي مرك رجينا للجورع يد مركينا للجورع يهبلنا للكفسني محان ده إحساس إن اللي جح شو إن أنت أذاك على ودلي حق لجوك حسين يسقال ويدسن هو يلا أول كله كفسني شلا بهاي سو مار لابن كتاجنيد برع عن كده شيء عن دل كي جي كتاجنيد إن لجو جمستو ورجع الله ولا دورني ما قري الدبادي لجو حريه ما فهمتين بمسك مقدش شيء كتاجنيد أصلا ساق لو قول إني حبي حبت على تسيرة أنت رجع ساق صار لو قلت هاي كسر ساس لو مرني هبلا لو قف سنة ما ينال لو في حمان لو قص مس الصومالي لكن تدو ولا مالي ولا مالي ولا إنكي إنك سوي ولا مالي ولا والله إنك سوي ولا مالي ولا طلع الصومالي كي قال نوا كولي هستا ما فهمت أنا قابا يرمل نقصو عايدا يهودا يرمل نقصو عايو ناقل ولا فسق شو نيل فسق عطنا حبنا كي قادم مايان أنا قلت دل كي قالوا شو على دنهر الصومالي لنهي ما فهمتي عندنا بخلص وقتك عندنا معك لقد عندنا تدك هيك ولا من مقدش هذان حاجة تدك هذا ولا تدك هذا ميرك قام مقدش هرجيسة لك السيا هرجيسة بعد ما تصير الناقة ولا عن هرجيسة ولا عن هرجيسة هرجيسة بيلين هاك السيا تدك هرجيسة واشتون واشتون هرجيسة واشتون واشتون ها هرجيسة تدك بعد استي تلك هنا دست أقر حكى دايا دوري لا بتصل إلا ما أنت نقرصنا قرحوك قرصنا مقدش هذا تهاجن وتطلق الحين يا تطلق الحين يا برايا لا سيدان بالر هبلهينا هدا نفل انكو ان تودا ايو كديديا نيكا رغا ان تودو كديديا هبلهينا نيكا ان تودو دمقنين دوابا المسنبا هبلهينا يا بلا كريا رغا لوغي ابكر حبلها لوغي مخا رغا مخا وخي هاي دادكي بلي شيك امسون هبلهينا امسون لوغو يا عرورسكو انت ودا لغي ودا دلي مخا كا لزن رغا مهبليس دمركيس نيكا حفته هبلودا حفته دادكودا حفته دادكو فانا لكن نينا نوبدكيس يا هبليس با حفدنا hooyinkooda waxaan qoraa miso loogeeyo maxaad ka hadlaysaan waxaan sheegay reer Soomaaliya anagu barkasta waniga xuntiin nolosheeda ka xuntiin horumarkayga ka xuntiin dawladda Soomaaliland baad ka xuntiin Muuse Biixi baad ka xuntiin ninkana Muuse Biixi buu ka yimid Muuse Biixi waa nin mujaahid dalkiisu uu soo halgamay shalala waa ki Soomaaliya tii baan baa yar xanday xanday in yaraan ka dhacgalo aan ku dhageysiyo markuu Muuse Biixi Cabdi Caaye iyo waa kan waxay ku leeyeen dadadu inta maxaa lagu dilay ninka wal waa kan dhageysi iyaga iga fisiga sabaxiyo raacay ba barada shee weey musabbi anaa ku sharaf lay kaab kal dal wa ka bal daawo anaa ku niknay anaa ku buramurnay kaab kal dal ka cudur baa ku dhacay saaq la dhahay dadna la astaghfar Allah iga daas haddii durban ku tukado way hadba dadka qadaad weynta ma inaga yeelayaan hadaan anigu Ilyas ee gasbruuhiim hadaan muqdisho ka dego balan eeg simple ma sameeynaa muqdishaan ka dagaya farmaajan aaynaa taway xiraya way xiraya taayay ku horeey ku xiraya ku dilayee afarta ku horeysa ku xiraya ku qarinaya iyaguna waxay leeyeen kiidin caayay aydin maagay madaxdiina caayaya soo dhaweysto xiniga salaax u noqdo sidii Cabdi Maali oo kale adu maxaad maamuliyuhu aad kaleed habarta kale anagu rag baan u dhawo jawaab karnay walaal habarta gudafada lagu hooyada bay laagtay oo islaanta way horta maxaa ka oran kara habay gudafada walaal taas waxan ku wariyay bahal isaa qaba walaal rag isaa qaba walaal si meel walba uga faruureeyeen iga dadbigeed uga dabaabi kara madama qof hooyada madama qof hooyada la hooyada laagtay waxa hore la qab laaga rar xamalka meel qor rag isaa qaba uga daba burutana uga daba yaa aan saasay uga daba dhareeriyaan ma faantin marka waxa la yahay anaga daba dhareerinina anagu rar xamar isugu shaqo ma nihin habartina walan iyo wadagina walan banaga qabsada hablaha rar xamarka sheegaya waxan ku dhinay kada iyo dhaqan xumada aadka u yaqaan ragayga soo hamiina dalkina ee dad Soomaali iyo Soomaalidu ma raxda ma dhato waxa rakayay go'la guurka ka hadlay moogtay ma guurkay waxa Cabdi Maalik bay soo dhiibay fajta Cabdi Maalik bay soo dhiibay oo anaga iska qabannay anaga faqashnaba geeda faqashnaba gursato ma faado wanidi sheegayna anagu dad baan isku wada ka hadlaynaa dadka
dadka aragtana jahan cid kastaba jahanabi way nicabtay anaga soomaaliya jahanabi bay naga tahay faqash badin faqash badin nama gaydaan anaga ragga reer xamarka nama shukaasada aniga waxaan mid carabay weligay nin reer xamara kaftan iyo walaaltinimaha laakiin farman afa ma shukaasan guurna kala maad hadal namala gaya anaga nin reer xamara runtaan idii sheegaya dad carabana laakiin jahanabi baa naga tihiin hablaha iyaga iyo dadka iyaga iyo dalka iyaga toona hargeysa markaad aragtan carab intaa lagaidiga soo dhicin hablaha duriyada reer shaaq ma qaadartan carab intaa lagaidiga raggoodii baa jooga soo xoreeya u taagan naag anugu naagda ka dhacay cabti mooye naag kaloo nadiifa inay reer xamar naf ka dayso hoos tegaysa anugu ma aaminsani marka waxaan idiin sheegaa reer xamar naga leexda naga leexda naga leexda nacdal bay idigu taalle nacdashan idinka diga maqalle nama siiya nooga baxa dadka hargeysana waxaan sheegayaa iyo shacabkayga reer somalilan reer somalilan baynu nahay dalkeena inuu nidifaacno faqashtii gudaafada airborkina lagu soo dhaweyna inaanay kaba soo degin matotalisba ma fahantiin dadkeena la rabeen macal kaftan ka xaaraana ina carabay macal kaftan ka xaaraana inaad la kaftantidba maahaba kaftan ka xaaraana midiga isma fahmayaba odo yar oo waaran oo dowladooda Hargeysa inay ka hadlaanba maahaba inay maatadooda caruurtoodaaaaay ka isir ka abti ka heer abti ka reer talban guura ayaan duriyad heer shishaaq kasoo jeeda dhalad baana sidabaan uu nin heer xamar oo iyo gudaafad wuxuu yahay baan la garanayn oo heer xamarku duriyad sax ayagoo dad sax oo meel ku tirsan ma laha badankoodu saasu ma isugu laabtan saasuun gudaafad meel kastay galaan kiinay kasoo guuraysaymaalintiiorysaymaalintiiorysaycaraba maalintii kugu horeysay qof nool oo soconayo gadaadweyne aad aragto goormeed ma xasuusataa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 a
بعلياشة صح حكى وقت هو نور هالحمرة بدقين ودرك طلع نين هالحمرة مالنا أمريكا ترى نبي يقولي ها أنا كروح بدن فات والله هدر عادي أكو هالي لها ده شنو دي بابن قال لها كاب تاي ده أنت أنا رب حمر كوريا وش كلا ده عن كوري نفط بوا يقعد عادي يعني دي مش شغل عبينا نقطة سداب نون هالحمرة في الحمرة خالة أنا قبل كروح لدي الدن تي دبوا يا جاب سدوا يركبها صح وكو عاي نقص وكو عاي ya sidoo aan aragay waxiga sheegay abuu baa dhaawana qurux badan jannada sidoo aan ku soo maray isagoo faqasho harge burac dhex taagan ma faantay hadda markii aad dhaawana waxa go'di jira markaa yaa meewa ku dharka tolo jiraydi yaa qarna dharka tolo qarna suuqyada go'dan dad caadi iyagu waxa ismooda yana human being caadi ismooda yaa hargeysa qarna dharka tolo qarna qashinka uu ruuya qarna suuqyada go'dan dadka xitaa way falaan dadka way falaan waxa waraa naga qixiyo xitaa maana waxa dhacday wallahi inaan been sheegay qof weyn baan ahay been ma sheegayo salaad ila duhur baan tukade maana waxa dhacday anoo guriga iska joogay nin xamarada nagu soo garacay albaabka xilli duhur bay ahayd ma fahantay uu igu yiri maxaa dhacay marka gabadha ugu dal qabaa bana guri baan lahaa moqtay uu igu garay salaam aleekum aleekum salaam abaayo gabadha iga umulay saabaayo waan baqtay aniga iga dhamaan ninkii goor aan dhaqaaqay waan garan waayay سوق الذهب لي أمان تجح ده اللي قريه كنا قحط اسمه أورانا والله أنا بين شقين تعب جاي جنت أنصف فريم ونسوي بي ما فهمت قريه ما وصلنا حال قط من المسكين ما يبي وتعب جاي ونسوي بي تقف وحوار سين لكن قفل تعب جاي سقف ونسوي بي ما فهمت هو قصرها هو قصرها ها ما كرر كرر حنا كنت كواي فلان فلب ستان تذكر حدا وحلا شقين كسر رضينا كف فلان أنا ما قاعد مقدش بروتو كسر قرتين وحنا بقي مقدش ما رضوا على الحمرة حلو نبي فيسبوك إنك عايز تنين عاين الساق وساق وده متى كان إلا ما أنت قرص قف قدر تبي ساق مكو تاني والقف قدر ترى الحمرة الساق مكو تاني الساق مو ساق تاني الساق محاي توش هذيك ساري الساق هو إلا هاي ما يدور إلا هاي ما يدور دقو إلا هاي يدور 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 ملاسك يدور يدور خد القرآن مكتي وانا خد الشكل يدور لأنه فهم بوايبه الشكل يدور أنا كفانسينة الشكل يدور برجو هري awaanka dadka daaroodka awaan bay hayeen moogti daaroodka awaanka awaan markay hargeysa yimaadaan iyo koob geel iyo ari iyo ko wata oo gaagaawan bay hargeysa keen jireen geel iyo ari markay hargeysa keenan waxa loo jireen noo dooriyo noo dooriyo waa loo doorin jiray waxa loogu bedeli jiray maryaa xidhaan iyo kabayo sharabaad iyo waxay jidka ku sii xunaan
هايست مركز حوله لك لا عندي شعور حولي مي حولي ولا لو سو دوري مركز يدور هل قاسك أي مادي يدور هل قاسك أي مركز يدور مركز يدور هل قاسك هل قاسك ما تد كول يجين تد كور ريان وهاي بود كيل بعسان حتى عرض يجيك بري دمي سو قاد بري دمي مريا حدن تد كقاوم بها هاي ها وان فهم وين هبرتي من على اساس قرن يا تاريخ ده تاريخ ده قاعد وين كمان تعال وين ما انا صنعايا ها مركا انا وخان لاي دد كرير سومالا وخلو شيغي دد كان سومالي باينو نا دد ولا عرب باينو دد مستخبا ومسلم ولا على ديم ساعه عرب ومسلم اسكو خيغو جارا سعودي جاي يمن بو دد مسلم دا وا جار ما كا دخيا صح ما فهمت دد كو ودا جار ويهين مسلم با ليهي لكن رير سومالي وا عدوغينا نولشن كخوين قف تيسي بابين قف كلو بلادنا ما رابينو تيسي نبد غشو نين هويدي قرخينيا من قف كلو بلادنا ما رابينو نبد هلو والله نين هو يدي قرحين هي قف كل صومالي مرحبا نبت أمه مركا وحنو الشيخ يتدك رير صومالي وحن هسكا منينا إنه قلنا بابين كسو كرنا نظيف ونكسو كرنا أنا جاي قاسا كنا لنا نظيف يا نبات يا عدالة يا كلا دمين صومالي قبيل لو هن شبيه قبيل لو حوق وين هيو إن ما حيالك إحدى مع مريم مرسلة تري إن قبويها إن والدبيهن قبويو ده هذا العفت هذا يجو أي عن تاس سيستان ما نجاي نجاس مين ين قبويو يا قابو ده كمك الشقيان يعني وبرع لو كان مي قبويو يا قابو الشقي سنتر السوق في سنتر حلا بيا يا هستي ما عيد بدري شرتي بس عيد بهدري شرتي قبويا دفع قرص يعني حتى ده أنا ولا ما أعرف أنا ولا جاي ما أعرف ولا جاي ما أعرف ده قبويا اللي كوب بهدري سومالا والله أنا أعرف بلا أنا بلا فاي قبوا قشنا والله أنا قسمة قسم بالله إن أنا بين خوش جن نادر والله جها سلامة هي اللي بكجي لك قلبه وحيهن هرهاس أنا أبل لفايق لفايق أنا مقبل قلت لنا بدي قلت أنت ما حق حكي بسنة يبا ما وقت هاي معنا لو أبينا أنا قام وحوسه من عند اللبا وابيا بس لا أنت مري مص يا تري أنا قبويا سمعنا سمعنا عدى على درها ما تعلو ترى حمل قصاصي دف كي يندرك يدقان درك يطلعن شقين كي يقعد قريها هي قاعدة شقين كي يقعد ترى حمل بحثته ما فهمتي marka annagu reer xamarna ma nabiin hanta deeda banu kuwa maana dullo kuwa suuriyada qoda ee mariya dadka u meeyda meel dullo hadana cid dullo guriya sinema kuwa guriya sinema maana dullo guriya kuwa sinema degan somaliland degan maana sinema dollar ka dhan degan ee dahab shidul ka siiye dadka cid walba si sabra degan hadana galadu inta way soo raaceen xalay tolo life bay soo galeen yar yar weyn gabigoodba life bay soo galeen hadana degan degan ogaaday qadaad weyn ta muqdisho joogta iyo ta baydhabo joogta iyo ta garowa joogta maba kala sokeeyaanba khaladka waa isku raacay waxaan dhageystay bal kan dhageysu bal kan cabdi caraba dhageysu laakiin marka gudafada aan dhageystaan waxaan dhageystay ay ku hadlayo dhageystay hadduu hargeysa taga dadkii asaga soomaalida oo itoobiya oromo waa oromo wasta muqaddo ogaadana tunafley waxa wasay itoobiya miska celiya naarta khas وحين حبوا إثيوبيا كذلك وش قاعد تقول كا؟ كذا واحد كورجيا رديد كنا قنوق كنا لقى عربي يعني. الصومالي عين كوا هذي هو قلادوين قلادوين الصومالي قد ديره قوم بال داود قيسو. ما أنا أفهم يعني ورحت كم أفهم ما بدي. حوجا هذا الكود كان لي أردير وحاب عمر يسيني العمل إلى تردير في نو. لا أفر الله بتشرد بتاعه. إن شاء الله وارجع يا نادير الحمد لله استغفر الحمد لله استغفر الله سومالي كانوا ونعا مركز كان أركان سومالي دوار ونعا با تو أقول عارق ده لو قد شباك برنا يا با لو قد شباك برنا يا با سومالي قد كانوا دوار ولا ما يهين ترى سؤال اللي بيستا خوني ولا على كل حين قلنا خلاص شاك استا با يصير دمر كم هذا ولا معاكو شو كاس ده هرت يصير رجع وهذا لا عدنا للسويل ولا كيف جاي وصل دمر كم هذا أبا يو ميري توبس يلو كنت ورسل يا دمويس waa man haa maxaa shu ka sadaa wallahi la been sheegay marka dadka hadalkooda iska saasa hadalkoodii dadkooda walaal dadkooda miirka qabaana waa isku mid anigu shiikh ariga maanta rayiga la misan qof sir Soomaaliland baan ahay ma faahanta waxaan aaminsanahay Dabcasar inuu wado Soomaaliland dadka jooga inta lacag siiyo inuu dhaho Soomaaliland qarxiya dadka qadawaynta Soomaaliland ku kortay nool inuu adeegsadaan anigu ogaa ma faahanta wax kale loo soo diray farmaasha soo diray reexaan baa ka dameeya soomaali baa soo dirtay waxa la dhin ninkii hadduu ku guuleystay maxaan dhahay muuse bix loodan jiray islaamtii ahaa maanta soomaaliland ilaa madaxtooyada haddii soo qarxibade isku soo qarxiba isku soo qarci ahaa oo fadhiga soo dir sirin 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 tan u baahanay maxay da sirin sirin kaga u baahan da ragooda u baahan da habeen iyo maalo wax qarxiyaan oo sirin sirin baan u baahanay dad nabad iyo nafaqiyo dad iyo la mar joognay دبعصر وحوي وشيخه وقوي قلادوين تيسقون وفتضوا فراق كل شيء سقاشن كوا
وسليدي وحنا قرينا يوم بطل كلور عرية إما كواح اللي قد له واحد قالوا قد لنا نين أصلا نين سركالة نين سركالة نين سركالة وعيدا ماذا سومان لنا بقولي أبو إن أبو ساسو بقولي أبو سلي سيتونا سيدانو رباية تخيضا وص هل قاسو قلوفتو هرمانا سلي سيتون يو واحد لأي ورايسا دوات هذا وار نك رجع من سيتون بقشة جاوا عز سيتون سلي سيتون ولا عرية كورن تقل رح أردية ولا عرية ألا شو بقول ده يا هرجسة كيا والله إصبرنا يا قجادويني ما أنت والله إصبرنا يا قجادويني ودن كيا أص ها وحن كيا بنا يا قجادوين الصومال اللي أنت تذكر هي رجسة شو قال فقش ساعة سومي فقش شو سلي سيتون نكان يمكن شيخ نكان الله دهش متى قال رجسة شيخية شو قال علماء شو كتو مي ده كان سين مسلي سيتون بيرجسة قع سومي يعني نستحين ده شلون بالله قصار فلان لو هي سيسوس قاوني سبع نك سيتون كسيدا ده كان كحن له يا حبلا أنت عرفت سو قرصة الله بالله بس سو قرصة الله الله سر جري نور سر جري فيو ودرية ده سر جري يا درية ده إنه قرصية درية ده كلا ده لا قرصية أوجادان قدادوين توني عدوين الكوبادين ما لك سوي قعايا دد كينا دد كينا وعلى كل إني أم قال المقدس كما هذا ليان إنه قلنا طبعا سر ما كانوا يمدان حنو بيكاد ليان إسلامه ودي رجع ودي تسوق أويان يكون أثر رعي لك سوقري هاي marka waxaan u sheegay dadka reer Soomaaliland oo nabadeena laga xun yahay walaalayaal dalkeena laga xun yahay dalkan dadba u soo dhintay shalay gaajo si lacbayn u soo marnay Soomaaliland hantideen baa la qaatay inamadeen iyo hariyadeen iyo rageen baa la qaatay la cunay ma faahanteen marka dadkeena waaweyn ee naafada iyo dadka kulay Soomaaliland maanta joogaba qol dadka dhibaato soo arkay weeyaan oo dadkooda lagu horlaayo qalbigooda ma fadhiyo inaan faqash ku cansuunay dad baa imika anagu dabcasar waa ma fiirsanaaba dad baan fiirsan karin dabcasar iyo Soomaaliya markay maqaan qalbigu jawaaba ana ma fiirsan wallahi aan daawan yahay billahi talaay aan dabcasar ma daawado ay dhalay weeyey wanu makhnuuq baan daawada waa makhnuuq weeyey marka waxaan leeyahay anagu soo casuubin anaga qadaad weyn iyo faqash anagu soo casuubin Hargeysa oo ma qalanto burcaan horta ma boo qalmaan ma yimaadaan meesha galay cid timaada waa Hargeysa Hargeysa waxaan u sheegayaa ciidanka reer Soomaaliland iyo shacabka reer Soomaaliland in dadka akhlaaqda la baro akhlaaqda dadka in la baro oo dadka reer xamarka iyo dadka xunaya xumaanta faafin ila naga joojiya anaga aan noo iman iyo noo soo dhowaan anagu waan u necawnaa dadkaas waa faqash faqashna dalka ayagana timaada anagu ma rabno ay dhaqan xumo keenaan sidii saytuun anagu ma baahin nafaqo la'aan ma hayso alxamdulillaah rabbil caalamiin geel baan u qalanaa xoolo fresh aan u qalanaa caanaan u haysanaa fresh anagu laatan sana maana qaxay dhowr laatan sana nabad baan u haysanay ma fahanteen sidii saytuun iyada waxa dadka naafada baa ayaa looga baahan yahay dadka naafada baa loogu ma anuu waxa la yaabay anuu waxa la yaabay iminka markii dabcasar soo dhaweeyay dadka naafada ee cunta la'aanta ku dhacday ee waxba sameyn kareena dhamaaday 20 sano qaruxu ku socday shuurada baasha la dhaho iyo maraq maalin bay ina heer xamar ay casuunta dadka leefka ku jirta beel waad la waxay ugu casuuntaan ka sheekeynaya waxaan ku sameynayaa ay ku taabay maanta waan ku casuumayno maxaad ugu casuuntaad ii kala way ku tiri ana ma ka shaqo raxmad runtii waa ma ka shakiyaa baan ugu been ku ma sheegay moqtay maxay kugu casuuntaa rabtaa maxay kugu casuuntaa waxay igu casuuntay waxay tir maraq ana waxa la maraq qada hilib ay gabadhu karisay ma faante maraq ma faante maraq iyo maraq oo waxa ku saaran ay ku karisay waa qof in la soo rogaday waa qof in la soo rogaday maraq oo taaro ku sala gabadhu way sameysanaad waxay sameysan wax suugay walaaqday basal iyo barandhay wax biyo biyo iyo wax ma tahu qabanayno ay soo hordhayta walaal waan ma sidan ku walaal waan dirsanay imiga intaan kugu soo socdaan hambeegar halkan ka soo cuno waxa ma cun ma baad ragood anaga ragay anaga mugubad ka quraacdan iyo duhurkiin hilib la siiyo casarkiina waxaan ku cuntadii haruurii waxaan ku lambada waxa nafaqo la siiyo ragooda waxa la siiyo mulla wax walaal rag mulla wax la siinayo mulla wax mulla wax horta waa xirka mulla wax bolkuu leeyahay wallahi ana faane ba qul wala gani kayga mala hor dhigin aan mala waxna ma hor dhigin la xoxna ma hor dhigin ma nin weyn oo inta lego la siin la xoxyo mala wax ma dawladda maamul kara ma saxda weyn la dhiso qofka cunta nafaqo la siiyo ma dalbu maamul kara marka waxaan idin sheegay reer xamarow amba mala wax sameystaan ba dumarkiinu haydi siyan iska gana iska meeran dumarkiinu shid uray xidhaano ka fano isu eeg ay xidhaan cadarkii unsiga ma shitaan ma faante dhidid koodi maxaad markaa leedahay dadkan qadaad weynta ele free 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 odaga yara daboolaha ee makhnuudka ee siliseetuunka fudada iska maraya markan soo dhaweeyay hilib geelka markii loo qaaday sida fiican markii loo soo dhaweeyay duriyadu markay daba socotay marba soo dhaweeyay si qofka hadlaya live soo galiyo mana arag qof leh heli shaqo waa gob
oo kuwa ninkii waa la soo dhaweeyay timiyo laga xiiray maryaan loo iibiyo qof caadi ah laga dhigay qof ka hadlaya wali meel aray imiga markii la dilay deebigoodba naasay soo ruxno life soo galay maxaa dalkan u tagay wariya su'aal ba ku shaqay ya sawina hada ninka lama dilin de ninka lama dilin lama dilin waa beenti wali isku duubay idin ma dilin waa mariyo isku duubay mariyo isku duubay walaal ninku mariyo isku duubay gudaafad cagale annaga dalkayga imkana ha laga dhoofiyo ha laga saaro ciidanka Soomaaliland iyo shacabka reer Soomaaliland ba ha naga saaran ninka gudaha ha la dhoofiyo reer talki ah lagu rido jawaan lagu rido reer talki jawaan lagu rido abud waxa 7 daqiiqo diyaarad uu soconaysaa ma 4 daqiiqo abud waxa lagu tuuro ma fahanteen annaga yuno soo dhawaan yuno noo iman agteedan uu ku soo wareegin mid kale ninkana waa nin maraxaan si aad barar reerkoodu weeyaan waa ninkii lahaa dabar goynta isaaq ku telinaysaaqna dabar jar ma fahanti hadda maanta Soomaaliland bas ka dhaafan ka soo family-gayga oo kaliya taaniga tan ka hadla maanta reerkayga ay saa suuxu qul faqash u dhameysa u gumaada adeerradaysa u disho inamadeedii wada madiya jogeel maadarta rumiya taaniga aabahay walaalkii dhaleen oo kali kaliya jooga oo adeerradaa faqash ba saw guuraade ma fahanti marka faqash madibaan bay ka dhigeen ala buu waan naabi wallahi billahi kala hadda lay go'on laa allah wallahi laa anigu hadii lay go'on laa ilaahay kuma qabsanayo de mool qiyaamo wallahi wasku qorin laa wallahi daqan xumad in anaga la soo gelinna sax waa sida weyn waa sida inay dalkayga dalkayga anaga imanina hadaa rabtiin qadaad weynay inaan isteyno dalkayga anaga imanina dalkiinu aadan gaaro dalkiinu aadan qaado somayd lahayn beeraha leena ambaan leena muus baan leena abuu banana leena war waxa soo dhan sadiga haysta macnaheedu soo doonaysa annoo imanina anaga ha imiga chestro xaalada rag iyo dumar waan arkay saas facebook uga soo caytamay isaaq u caayay isaaq bacayn kan isaaq afkiinana xumaa ku noqon maayo afkiinana caay ku noqon maayo allah sargareeyo bogortooyey no sargareeyo no sargareeyo fiidiyowga ha dalkooda baan qabsanay hadda xidhaalka qaar bay gacayaan garanay laf sunna qaano aniga heer xamar baad tihiin ima caay ka maxay ku sameyn karaa anu Soomaaliland jar markaa jooga maanta Soomaaliland baan ku jooga ma fahantiin faqash kiiska naga gashay xumaanteeda interviewgaygaaba saa ugu maraan kuu faqash baa naga goysa raggayga dadkayga la soo qalbigaa baan xanuun xabaalii ma qaraarnaba waan ooynaaba ma fahantiin ha maxaa la sheegaya markaas anaga afaraya ka baxa Soomaaliland iyo afaraya ka baxa waan u fiirsanay qof kasta wuxuu ku imi kanuga calankooda waan asxaabti maqan maanaas kuna calankooda kuma mashquulsan iyagu Soomaaliland iyo musabbixiyo calanka yagiyo dadka yagiyo habarwanis baa dagaalamaysa isaaq baa dagaalamayda inaan carab aanay ugu leeyahin war gudaafad baad inay isaaq iyo maxaa idiga galay wixii dagaalamayo habarwanis ma taqaaniin maba taqaanina waad maqashana maxaa idiga galay ma fahantee annaga meel kuwaanu naqaana ma anaga igu leey anaga igu leeyin halkan ila degen habarwanis baa dagaalamaysa maxaa ka galay habarwanis isaaq toona waan ku soo noqon doonaa walaashada carab way ku soo noqon doonaa maanta waan isbaranaya qadaad weeyay maanta waan isbaran doonaa naalada idin ku dhacdo waan isbaran doonaa maanta halow haa gudoomiye kumee dalayfta ku jira soo gal meed arkay soo gal okay waxaan wareysan doonaa waxaan idinu haynaan wareysan doonaa kawsar black bin wareysan doonaa kawsar black ayaan wareysan doonaa kawsar black baa waxay tiri saaxiibaan waayeen saaxiibaan ayaan bay tiri maamaliyuun baan saaxiibaan ayaan bay tiri marka aan soo qabanaynaa kawsar black baan soo qabanaynaa kawsar black ay kursi ku soo qaad war shirkaan u dhiiba shirkaan ay ku fadhiisatay u dhiiba kawsar black baa maanta waxaynu haysaa taariikhda waxaynu haysaa maamaliyuun waayo anagu rag baanu nahay maamuliyo lama hadli karno bal aanu soo qabanno hadduu idinka leeyahay kawsar black baa atar taariikhda maamuliyuna oo dhan bal maanta idin haya wadada yaa wala isbaranaya abu maanta yarasu kawsar black baa waxaynu haysaa ka taariikhda maamuliyuna baynu haysaa habartii maamuliyuna ee candhada weyneed ee bisba kalumay moogtay habartaa
habarta candada weyn ma maliyuna gusku kalumay bay taariikh farabadan bay ka haysa taariikh farabadan bay ka haysa amjad taariikh farabadan bay ka haysa deena walgalay in keen cusay madax raasay saniyo waay waxaan xaraaba war kausar meed kausar bilaag halkayga halka oo sidii tii kausar bilaagayga kausar karo soo ka kausar baatiga naga isku guru bahayn alaabta ay doon doonayso islaanta rabadeeda oo weyn ka luntay marka kausar baa inuu haysa arimo fara badan oo xala aad iyo aad baan ku salaamayaa abdiraxmaan karoonto brother xubigu alla sar gareeyo no sar gareeyo video weyn oo sar gareeyo video oo dadad weyn tii weyn deen weyn dadad weyn tii waxaan sanay dadad weyn tii nadaayo baan ku nuwad deen weynin dadka soo dadka reer Soomaaliland ay saaqa ee la kulaynayo magaalada in Muqdisho ee la kulaynayo weli idin ko live ka soo galiyay maan arag idin ko weli ka xumaayay oo arag maxaad ugu xumaataan dadka Hargeysa imaaday dawladda Hargeysa Soomaaliland ay xidho maxaad ugu caroota futadu maxay ugu xunxuntaa futadu maxay ugu xunxunaysaa ee qadad weyn ee dadkan la laynayo ee la kulaynayo magaalada Muqdisho ee ila kama hadashii qabla suuq ay noo graahay ayro graahay kausar bilaag baa waxa haysa sir far badan bay haysa hadda live tv garan weydii meesha ka jirnaa wey mutaalin karo soo kacno karo soo kac shirkay wax meelaha kale dad ku fadhiisatay wey hey ah mutaalimada weyn baan sugeynaa waayo waxay tiri maama Malyun aboon guud baan leeyahay ya goor hoose labadaba waan u leeyahay saaxiibaan u hayn bay tiri marka bal aynu wax ka faa'iideysano qofki ka cilmi badan waxba laga faa'iideystaa boqortooy qofku haduu ka cilmi badan yahay waxba laga faa'iideystaa marka kausar waxba ka faa'iideysan doonaa kausar bilaag ya kausar bilaag waxa afar badan bin ka faa'iideysan doonaa maanta insha Allah billahi kariim kausar bilaag ma soo qabayna suuq haa haa saaray siyaari guul insha Allah Soomaaliland guul waa bal ila eega Cabdiraxmaan iyo boqor ka maxaa raaxo ila eega bal waxa ila eegtaan oo bal ila eega iyo kowser inay siyaasay ila eega inin kowser siyaasada bal halka xaq goosa bal ila eega waraad kowser meel kowser ay kumee ed kumee saanti kowser meel alaykum assalaam wa rahmatullaahi wa barakaatuh sina umar walaadi aad baan ku salaamayaa een waxyaabaha aynu ka hadlayno waxa kamida odagii qaniiskii weynaa ee Dabcasar ay lagu soo daayeen qadaad weyntu Dabcasar marku dadka caayay iyo dadka ee meega qabtaan ay tagday Soomaali lahayn habartii ayuu cadaad weyn lahayn anaga ee Soomaali lahayn dadkan waxa laga raacay insha Allah abow Soomaali nabadeen noqonaysaano abow insha Allah halow iniyo halo diyaar maxaad igaraa waxaan sameeyay gacanta bal soo taag dadad ka tidiyay dadashi halo sulla halo are deenat ina cha dheera uun meega madiga raa waxaan sameeyay saynaar madiga raa waxaan sameeyay are dad kausar meel kausar ma waxay kala turanaysaa talo kausar mid aad life kale ida ku jirtaa waa dalaga yaabaa la ya barnaamijku maanta ma kala go'ayo wala isbaranaya maanta wala isbaranaya wallahi maanta yawo aan far kale ay kumee tahay wax soo qorday waxa la soo qoray gacan wax soo qorday waa iska fadhiday suldaanada korka waa soo way fadhiday inta iska fadhiday bay oo iska fadhiday ba ya maxaan qadaadooyin maxaan blog saaray wani horta blogta ma dambi baa blogta faraa badan horta ma dambi baa ee boqortooyo blogta faraa badan ma dambi baa maalin kasta ma wali kun baan blog saaraa war maalin yatro blogta ma isu cadaaba ilaahu cadaabta blogta ilaahu cadaabta blogta naga hayaa ilaahu waxa ay allah ilaahu cadaabta blogta naga hayaa dhamaantii waa soo qabanaya waxaan u yeedhinaa kausar baan u yeedhinaa kausar ay wadna maqlaysa wax soo qor kausar wadna maqlaysa wax soo qor kausal taariikh fara badan bay haysaa oo soo taxana way ka hayso habartan Malyun ee sagaashiga madaraga raadinaysa 20 kan soo fureen hooyo hadii guriga ay joogay
hooyo caadi ah haday tahay gurigeedii joogi lahayd oo gurigeeda ku asturnaan lahayd caruurteedii inta korri lahayd. 20 nin baa soo furay haddana nin soomaaliyeed bay rajo ka rabtaa, iyadoo 20 nin oo soomaaliyeed soo fureen jiib 20aad bay haddana rajo ka rabtaa. Dembi ma ahayn haar, dembi ma ahayn ninka uu sarbalaag waxba soo guri weyday, oo sarbalaagi wax soo qor uwaxyo falaawar iyo wada wax soo tur. Asalaamu calaykum wariyahay. Halo warmu tacali. Halo waxay waxda daw ciyaar qodda ciyaar muy diyaar adnaman ku bolo maanta kin jaamaco anadu ka qaade niyo Kawsar tiyo waxba soo guri maysabay Kawsar meeday niyo. Wax soo qor, wax soo tuur, yacni gacan yar soo tuur ama wax soo qor, muxuu soo qor? Kuma aragay farjabaan soo qor, farjabaan soo qor. Maanta wala isbaranaya, maanta wala isbaranaya qadaadweyne, maanta wala isbaranaya, maanta qadaadweyne wala isbaranaya. Taariikhiin oo dhan baa laga sheekeynaya, taariikhiin oo dhan baa laga sheekeynaya. Somaliland dal weeye, dal jiro weeye, qofkii yimaada qofkii maada waa lagu xidhaya ama anaga waa lagu dilaya ama waa lagu wasaya. Adigu waa kaa garan jiray dadka furcuusay, adigu furcuus baati, adigu qadaad weyn baati, wax kaa garay ma jiro. Ambuladaada iyo ambuladaada iska walaabo, ambuladaada iska walaabo, halkaa iska fadhi. Wax allaale wax idinka galay dowladda Soomaaliland ma jirto, wax idinka galay ma jirto, halkaa fadhiya dameerayo dameero dhaaf ya walxalay toole, xalay toole waxaan arkay xalay jiro waxaan arkay mid yar oo ciyaara abul suga aan ka nagin daawasiye. Xalay waxaan arkay mid yar oo ciyaara xalay jiro waxaan arkay mid yar oo ciyaara arkay oo guskayga leeg, mid yar oo guskayga leeg baan xalay arkay oo lahaa ola Ilyas iga isbuucaan u jawaabayay. Ilyas iga isbuucaan waa dhahaya oo raba inaan caayo u qarxo u aan noqdo u dadka isbaro mid yaro suuroonaya afcas jambiyada soo xirtay timahana soo marsaday kala dhacas waayo anaga hadaan nahay duriyada anaga hadaan duriyada nahay kalarka cascas hablaha marsaday uji oka ruuxan eega ruuxan ma nin baa misoo naag ilaahay ku dheeray ruuxan eega timiis waa asaan afkiisna afkana oo soo asay marka timiis waa asaan waa ma jeertin weey wuu suuronay sida dumar ku suuronay marka timiis waa asaan afkiisna labis umar say labis afkana labis bu marsada afkana labis bu soo marsaday timahana uu soo mariyay kala oo soo aday de kale futadna ay ku as kale futadna way ku astay mar maanay timaha gaday casiihiin bismaha gaday casiihiin futadna way ku cadtay xulli qof dumaraatan naag baa tahay war maanay anagu ciyaal buruucanahay haddana anagu ciyaal buruucanahay timaha ma cadaysteen ma casaysano timaha hadda ciyaal garow wada casaystaan anagu ninka timaha casaysta ciyaal buruucana waxaan u naqaanaa inuu qof dumar yahay naag inuu yahay in lagu gursan karaa kugu waajibe mid baan la degan reer Hargeysa baan la degan mid reer Hargeysa baa la degan midhaada kaasa qabar maanay ya waraad bardi salaamaya ninka uu sawi soo gaban waraad uu saaxiib aan ku salaamaya boqortay waxaan leeyahay dhamaantii maalin fiican baad leeyahay in la bartii kowsarnayday bartii kowsan ay wax soo gaban dhiliyo ya waan soo qabanayaa dhammaantii boqortii way soo qabanayaa maanta waxaanu ka hadlaynaa taariikhda maanta dadku way isbartaan horta qadaadweyn weli gabaysa weli ma aragtay qadaadweyn meel gabay la soo istaagto oo gabaysa ole awoogay baa gabiyey ama aabahay baa gabiyey oo gabayaa baan tirinaa oo gabaygaasaan u leynay weli meel aragtay qadaadweyn weli gabaysa horta ma aragtay qadaadweyn gabay lee gabaygaasaan u gabaynay oo gabaygaasaan u tirinay oo halkaasaan gabay ka qaadnay oo ciddaasaan ula dagaalanay oo cadowgaasaan la dagaalanay weli meel aragtay
ما جبتوا عيد أسرع تاجيل كلا قاعد نجيل تلاتو يلا المقبل ما يسين ما أنت والله سبحان يا الله ما أنت والله سبحان يا وراجع عبد الله وصاحب هذه أطن هذه أطن صاحب كل سلام يا ما أنت والله سبحان يا ما أنت والله سبحان يا kadaad weyntu halkooda way dhisoodada bilaabeen free ya halkooda way dhisoodada bilaabeen moogti laakiin maanta waxaan isbaraynaa dadka weyn oo isbaraynaa taariikhdiina oo kooban ba maanta laga shaqeynayaa u leh ya soo qabso walaalo oo soo qabto walaalo diray war fanaan wala fanaan koodina waxa weeye fanaan koodina waxa weeye waa mursal weeye hargeyso uka ka tacayluka yimid waalano ilaahay ku intaashay ilaahay ilaahan ma arago mama waxa ay dhashay mama afrika ay dhashay mama afrika suul xidhano meelaha u dhaysay mama afrika nabaa dhalin laaq waatinaya yimid culo kale isagoo aan dhawayn yimid kala isagoon aan dhawayn ma arag mid kala isagoon aan dhawayn umar shuule ay ilaahan oo heesi dadka kaga haaray alla shargareeyo ino shargareeyo fiidiyowga ino shargareeya alla shargareeyo fiidiyowga dhamaanta wada salaamaya duriyada ay dagaal baan idinku soo qaaday in qayaad weyn tii qorluusta ayaa ka dambaysa dagaalka la idinku soo qaaday weynad ka gilgilataan qadaad weynkii dhammaantood intii lagu soo daayeen khaniis bay lagu soo daayeen daboola cashar bay lagu soo daayeen daboola cashar reer bay soo dile laad la dhaca bal cidda waxay ka qaadaa laad la dhaca aad ba dhammaantii dabiin salaamaya dabka ay ka dhacay hadhow caawo insha Allah billahi kariimna soo gelaya siisal gariya fiidiyowgan meel kasta daala gaadhsiiyo alla buufiyada qadaad weynka balanteena waa buufinta qadaad weynta waan loo buqortay